بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، لما نحن أمد الصوماليات ملك السؤجوغان أنك سلام يا سلامة إسلامك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحانك سوغان هاي حدير قوبت عاو أي كتنعضي حفلة دي تاريخي هايد حفلتي تاريخي هاي بشك شرفت له اي قبوية اي كو تاقيرين قوانكي جيس اني مدلها قوانكي جيس اني مدلها اي او مدحوينها الدولة ديغانك فدرالك صومالي دي إيتوبيا مدان عبد محمود عمر الهي حفده وكدومي قداركي قرمونا اللي وتكوريي باش شرفت له اول عليه ان ددك الصوماليات مسلمك باش قبوي جدار كاس قدمون ايا وحا او كو غوليست مدحوين عبد محمود عمر الى يا حفيده انو دميو انو امدي نعيب كيه تكور كو كبوخاي او لقسيو داو لو سميهي مغالده جيجيجا او او سميهي عبد محمود عمر إلهي حفظه. آت أيان أوفر حي إن عاوة كقايب قاله شركاس بيش قبوي أي كتا غيرن قوانك هكيس لماذا لها إن الله كريم. أنا قوى عبد الحكيم عثمان نور كما قاعد أير شيخ صومالي دقن مقالة من يابلس قبل كم من الصوت هرانا أغتر سنين نبديد كي أبو وحا آن عاوة بلانكو قاضية عد كستا oo ka hor timaada madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar iyo DDFI oo North America joogta inaan dagaal qaraar la galo. Waxaan daafacayaa oo aan diyaar u ahay in aan daafaco sharafta madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar sayidka geesiga ummada simay cadaaladda ka hadlay. Waxa aan diyaar u ahay in aan habeen iyo maalinba utaagnaado difaaca madaxweynaha iyaga sharafta leh Cabdi Maxamuud Umar iyo xukuumadda sharafta leh ee DDSI waa hooyadii waa aabihii waa horumarkii ummada Soomaaliyeed. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar waxa uu ku dhiiraday oo uu ku dhacay wax ay sameyn kar waayeen kuna dhiiran waayeen kana hadli waayeen isimada Soomaaliyeed, culimada diinka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Run ahaantii aad ayaan caaw u qiiraysanahay. Wallaahi inaana been idiin sheegeen hadalla ay ka jeedisay Marwo Asur shirki waxay iga keeneen indhahayga ilmo. Waxa aan diyaar u ahay oo aan ballan qaadaya cid kasta oo kaga hortimaada hadal saxaafadeed ama dacayad ama cay isku dayda inay wax ku yeelaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee sharafta leh mudane Cabdi Maxamuud Umar iyo golihiisa wasiirada in aan la galo dagaal qaraad. ودين عوالبا مقفياشا حير حيران اي مقالادا منيا بلس جوغا اي حالي ايقو شر منافقادا قبسانا اي سيدي اوف منيا بلس باورتي كودا تويقرية اذي وحادكا قادسان نينكا جيسكا شرب والله سومالي ودن با دين اعتاقن سومالي ودن ايا دين اعتاقن بيشا قبوية اي شرفتا له ايا دين اعتاقن انيقو دن با دين اعتاقن هبين يمالين با والله وحان اسو جيدا يا وحان هبين يمالين با اسو جيدا يا oon u dhimanaya madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar habeen iyo maalin waxa ugu ballana inaan afkaygu ayna ka bixin amaanta madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar waxaan ballan qaadaya salaad kasta oo tukado inaan u duceeyo madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar Soomaaliye halugu daydo go'aanka geesnimada leh ee madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar aw heeriyadii kaga tuuray ku dambeeyay gidaarkii qarmoona inagu liqsiye kiniinkan ina shaafiyay ee ummada Soomaaliyeed dhan caafimaad u keenay ee lagu iloobay takoorkii beesha sharafta leh ee gabooye hala taageero nimanka halkan jooga ee xirxiran ee magafayaasha xirxiran halkan jooga ee magac qabiil wax ku raadinaya war absamaad wax ku raadinaysa iyo qabiil war jidwaaq iyo qabiil baad wax ku raadinaysa war waxu maraya Cabdi Maxamuud Umar inuu islaamnimo wax ku raadiyo
ودكي الصوماليات المسلم كاها ادو منا الا تكوري وما تهريدي كدول قال قبيل مشقين عبدنا واكتغي عبد محمود عمر واكتغي قباي واكتغي ابصم واكتغي اوغادين اسك الو وسيد صوماليات عبد محمود عمر الى حفظه وسيد صوماليات نيمان كان مانتا مقع قبيل كو قرابن يا مقفياش خير خيرانو وحبها كدالين والله يا بان عبد محمود عمر نوح كقاضي يا مانتا انو جيرين وحبها كرامه سيجنا هبال ابو كرواي هاد يا هبين با وحان بلان قاديا ان ان اتاغنا دونو شيخ صوماليا دفاع مدحوين عبد محمود عمر قوانك جيس نمدا ديرانانت وكدمي جدار كاس قرمو طمان امه الصومالية انت هناك جعل انت من نمدا جعل انت شرفت جعل انت عزك جعل وحان كعود سنيا ان اي تاغيران وقرا استاغان مدحوينهن شرفته انيقا عاوة ما امسني مارك كنت اني شيغيا ما انت ان امني مدحوينه كلا او الصومالية وما انت ان مغلو قوانك وكل دقائق عبد محمود عمر بدكو دقائق لكن لقى بلاب انا عاوة وحان مدحوينه هيا عبد محمود عمر اما كنحا ابا كفرها مدحوينه هيا سيد كيك وعبد محمود عمر صومالية سجارة اللي يروح حكومة الصومالية حكومة مان سجارة حرب مقضي اساستا والله انا عد عيد مية سعب بضل قوق انكرا والله بان وناق عبد محمود عمر مدحوينه عبد محمود عمر والله بان شخص قرن كرين والله بان نم بدار له قرن كرين والله بان نم كذاب او بان علي قرن كرين افرت مقف وهو ريو نم كذا كذا حير انا خذر لي العقد خمارك اكو سو قوليست جيج جيج مركو تغي ابا يوسف قبطها يرير اللي يري كبح باش القدر عداله دا كشقيس مركو سو نقدينا اسقو القشاش اي الشباب بلابي انو دعايده مدحوينه وحانو كيله دما هذا من يابولس كنت اكو شيغيا من يابولس انا وحرت الشيخه ايان هبين يمال بتاغيريا ميد كميدا مقفياش ولا يراه ده قراد هبل ايا وحا اوغو هنجبي انو محكمه الى تي دون وي دعوين دون وروحان كنت اري تاو سريس امريكا تك ميشان دغنا وهاني بي ومن يابولس واسبرنا ان اني ادي قرال كاغ واهي ادله محكمه دان لا تغيا محكمه باد شيغساي ماش اوغو سريس امريكا تك xor waxaan u ahay fikirkayga inaan dhiibto xor waxaan u ahay inaan taageero wixii wanaag ka shaqeynaya xor waxaan u ahay inaan taageero wixii wanaag ka shaqeynaya dalin baata dalin baata ninka garaadka sheeganaya dalin baata qoraalkaaga waa haya aad leedahay maxkamad ayaa noo dhaxaysa aniga adiga maxkamad ino dhaxaysa waa isla arkeena cid kale ma ku imanayso cid kale oo ku imanaysa ma jirto madaxda sharafta leh ku iman mayso maxkamad dadtag iga soo tacwood هبن يمال انا وضعي انا تاجر يا عبد محمد عمر انا على كاس ستة وحان كنت تاجر يا عدالد حير انا ماشي عندك انا وهنبي عنا واقع قمت انكم شيء صرت غير الجفرمنت عام بانك جاجوش حتى ويا قانا ما فهمت بس ارتت قرالك يا الله ده محكمة دان لا هذا يا شيخ صومالنا وان هيا وانا صورك يا عاو عرك ابوت باتريه شنط محكمة اسر xor ayaan waa fikirkayga xor ayaan waa inaan taageero qofka wanaagsan xor ayaan waa gaal iyo islaam gaal iyo islaam qof alla iyo qofku wanaag qabta inaan taageero gaal iyo islaam qof alla iyo qofku wanaag qabta inaan taageero xor ayaan waa abdi maxamuud umar wanaag buu qabta wariya taram baan taageera oo dadku yiqaanaan nuxu laakiin aanu waana qaado wasakh safay taram oo dadku yiqaanaan nuxu ولكن انا واقعني وسخ سفي ايان تاغير وارن وخي وسخ ابو سفي بلدك شرفت لها ويماد انا ساو على ساو بلاد من ويماد ترى وحنا يراه قص سمعت يا عز يا شرف بن كلنا ماشي لكن وخي سفي او حق دتك خما ترام بان تاغير نيو سينا تاغير كرين عبد محمد عمر والله وان تاغير يا وهبين بان تاغير يا عمان بان تاغير يا او دعوت بات شيغ سايخير نينك هبل غراد غراد مخو اها غراد غراد يوحبو شيغي وحان وهاين وحان فرينو درايا محمد بدي محمد بدو نينا نادو احترام على هاي افلا يدان فورن ماي ولي احترامك واكو هيا رغان مغالده او جعل هاي دي باشا ايا دهيد ولبا صاحب دونا وينو هاينو ادن كو احترامي محمد بدو وحان كولايا غير مغعليبات كسو جيدا ان السلطان بداته هل نقول ننكي
سجالي لا أعطيك عش أنتو صومي ما أنت صدنات بختك أكو أفراي عاو تاريخ لا مركي لا جش كيني مركي عاد ماش تكتي تيجي جا سيد الجوس اللي شرفتين أدب أنا وجهلا محمد اللي ما كان بروش كحار كلا وريجا يا يعني كوا سخين كسر النقاط تابض وقف رنتا تابض وقف رنتا هرو مرك كقيب قادو وناجا كقيب قادو والله عاو وحن أكو فرح لها أديك أو علن كنا لست وجدار كقرمون عبد محمد عمر الدنيي عيدي سنة لا قرأ ولا حب علي إن أدنى لجوك تتبع وتجعل على لكن ما يدعن ما يدعن لكن ويدعن دونت إن شاء الله خطوبت كان محمد بدو أروك عاي مايو أدون لنا الاحترامات هاي لكن لمن كلا أقارن مع الله إنك الحيران يا إنك كلا إيه بالجلاد اللي يلهدو القادو قلنا أن أدو أقارن احترامات هاي ولنا احترامك وقوهاي أذن ملاك هو أركان صراف من شربه نسكدو كرنا gaasnin ina sultaan badaa tahay waliba ninaan aad u ixtiraamo rag aan magaalada ka cizeeyo ee ka ixtiraamo ayaad kamid tahay walina waata hadaan ku arkana wallahi inaana ka leexan inuu ku leeyahay maxamedow sultaankaygi baa tahay wanaag dhinaca ka soo raa dhamaan culimada diinka Soomaaliyeed dhamaan ismada Soomaaliyeed dhamaan madaxda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay ku daydaan in ay ku daydaan oo garab istaagaan oo wuxuu sameeyay ay sameeyaan madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar ugu dambeyntii waxaan aad ugu mahadnaqaya oo aad iyo aad ugu mahadnaqaya waftidii sharafta lahayd waftidii sharafta lahayd ee noogu timi gobolka Minnesota nala joogayna bish ee uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo gaadiidka مدانة خضر عبدي يعني آد أقوم هاد نقيا ويساقو سيقار حتى بوغشا يقو يمي ويقو صوب بوغده يقوري جيجا عاورا كشيجا شركي قيبتي قدام بيسي وناقا حرف الشيخ ومد أوهايا آد أيان أقوم هاد نقيا آد بان وقفر حسانا هاي هاد اللذات إلهي خير هاكسيو خضر عبديو إلهي هورتا هاد خير هاد لقو آد بان وقفر حسانا وانا كاقام هاد نقيا waxaan rajaynayaa in socodka ka dambeeyay atimaadid oo yado madaxweynuhu kula socdo atimaadid insha Allah safarkayga ugu horeeya waxaan imaan doonaa magaalada Jigjiga hadaba waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo salaan kalgacaltooyo u diraya madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaaliyeed mudane Cabdi Maxamuud Umar aad iyo aad baan ku salaamayaa sidaad ii sharaftay Allah ku sharf sidaad ii sharaftay Allah ku sharfo aad bay farintaad u soo gaadhay aad baan uga helay saad ii sharaftay Allah ku sharf mudane madaxweyne waxaan ku mahadnaqayaa geesinimada aad samaysay codsiye yar yar ayaan caawa ku soo jeedinayaa oo caawa shirki ay ka jeediyeen beesha gabooy mudane madaxweyne waa in wasiirada dawlad deegaanka Soomaaliyeed lagu daraa beesha gabooy number 1 jidadka magaalada jigjiga mara wadooyinka mara waa in mid kamida loo bixiya magac takoorkii aad baabisay waa in taariikhda am duruusta lagu dhigo iskuulada iyo jaamacadaha lagu dara qursigu dhibaatada uu leeyahay waa in ay noqotaa maalin laga xuso dawlad deegaanka Soomaaliyeed taariikhda la sameeyo lagu dhigo maalintii la hirgeliyay adduunse gidaarkaas waa in maalin gaar oo faysta oo dadka la tusiyo in maalintan ay tahay maalin holiday lagu xusay maalintii adduunse gidaarka qadmo mudane madaxweyne waa in aroos kasta oo ka dhacaya DDSI oo dhaxmaraya qof ka tirsan beesha gabooyinin iyo naag ha ahaado iyo beelahi takoorka sameeyay ee gidaarka adduunse qarashka ugu badan waxaad helaysaa ajax guri islaam ayaad istaa walaab waa koob marka labaad waxaad umadi ku dhirisay oo ku dhiri galisay dhalinyarada ku dhiri gali in la isguursado in la isdhex galo ku dhiri gali dhalinyarada aroosyadaas hadda caad ha la isguursado wixii qarash ninki aan haysan mudan dawladdu ha ka bixiso oo waliba jeebka ka bixi guri islaam ayaad dhisaa marka mudane madaxweyne noolow
saddexdaa dardaarinaan ku soo jeediyay golaha wasiirada oo lagu daro beesha gabooye number 1 number 2 street kamida streetada jigjiga in lagu magacaabo maalintii atakoorka dumisay in taariikhda lagu dhigo maalintaas oo laga dhigay maalin holiday in taariikhda iskuulada lagu dhigo dhibaatada uu faquuq u leeyahay sad intaas ayaan ka codsanayaa si gaar ah ayaad ii dhageysanaysaa waanadi maqlaysaa aad baan kuu salaamayaa si kal iyo laab iyo niyad ah anoo sheekh soomaaliya guulayso cabdi maxamuud cumarow nin wax kaa qaadayaana ma jirto nin qalbi furan baa tahay nin gacan furan baa tahay nin daacada baa tahay nin daacadiina ma hunguba daalimiintii aad soo quudisay ee magaalada yimi ee soo noqday ee kugu matagay iyaga matagoodii dib ugu noqonaya aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacabka DDSI meel kasta ay joogaan waa salaamayaa waa idin jeclahay noolaada guulaysta ilaahay waxaan ka baryayaa ilaahay waxaan ka baryayaa sayidkaas ilaahay ummadda soomaaliyeed u soo diray ee DDSI u soo diray cabdi maxamuud cumar ilaahay ha barakeeyo dad iyo dunyada aad baan ugu faraxsanahay caawa imoosh waan kacsanahay qalbigayga oo dhammi aad ayuu kacsiyay dareenkayguna waa u jeedaan calankaasaan wato waa u jeedaan calankaasaan wato marka nimankii nabadiidka ahaa nimanka nabadiidka ee iyagiyo al-shabaab iyo al-qushaasha calanka soo qaadanaya war ha naga ceebeen in calanka dhigana caladiin ku dhacday noo dhiga calanka calankiibay sitaan waxayna ku leeyihin sayidkii baanu ka soo horjeedaa maagaya afku idin qallowcaya noo dhiga calanka madax weyne waa ku jecelahay waa ku soo dhaweynayaa xerta sheikh soomaali aad ayaan kuu salaanay noolow DDSI ha noolaato nin ku naxa ninka naxa iyo ninka farxa ku farxaba waxaan caawa idiin sheegayaa wallaahi oo billaahi oo tallaahi qofka cabdi maxamuud cumar agteeda aniga wax ku yidhaahda dagaal baa noo dhexay cabdi maxamuud cumar ha guuleysta habeen iyo maalinna waxaan u taagnaanayaa habeen iyo maalin waxaan u taagnaanayaa difaaca madaxweynaha sharafta leh cabdi maxamuud cumar difaaca DDSI ha noolaata DDSI ilaahay ha barakeeyo madaxweynaha iyaga khadar waxaan leeyahay mudane khadar cabdi allaha ku barakeeyo inaadeer safar salaama insha allah markaad baxasid waa ku sii dhaweynayaa waxaanan imanayaa airborka hay soo wacanin ninka ay soo wacaya raba inuu laynka igu gooyo oo jabhadan ka wada tirtiraan jirnay nabadiidka waraadeer nabad baan qaatay iga dhaaftay hay soo wacine ma waxaad ka xuntahay lifeka aan ku jiro iga dhaaf ciyaartaniyo markaa dhammeeyay soo wac calankii hore adigu oogeed waa tuura adeerkaas calankii hore wali waa igu soo celcelinaya warkii hore waa tuuray kanaan sitaaniyo iga dhaaf ciyaarta ha noolaado cabdi maxamuud cumar ha noolaato DDSI waa kaa ballantaydu waa difaaca cabdi maxamuud cumar haba iyo maalinba inaan u taagnaado waa kaa gurigaya xitaa sawir weyn baan surayaa oo cabdi gurigaya xitaa waxaan surayaa sawir weyn oo cabdi maxamuud cumara iyo calanka DDSI maalinka sanbaxayna snapshot baan ka duubayaa waa kaasan leeyahay وبالله التوفيق وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته